culimada dhalinyarada iyo wax garadka deegaanka Arabsiyo ayaa ka hadlay masaajid ku yaalla deegaankaasi oo in muddo xidhan, waxaana ku baaqeen in masaajidkani si degdeg ah loo furo si aan u keenin khilaaf diineed. iyagoo arrintani si adag uga hadlayna waxay dhaadabada ka riixaso dad qaldaraasayaala oo masaajidka qaldaraaskiisa hawshiisa ku jiray ilaa imikana dabada ka riixaya. waxaan si toos cod dheer iyo cod gaaban baan ku dirayaa xukuumadda in hawshaa faragelin toosa ay ku yaato dadka reer Arabsiyoodna sidoodaba faraha looga qaado. haddii looga qaadi waayo cawaaqib keeno ayaa ama cawaaqib ka dhici doona cidda geysata ama cidda mas-uuliyadeeda leh waa la garanayaa. ha u horeeya wasiirka diintii oo qabta. qaldaraasaha diintu wuxuu gaaray heer maanta 25 inuu inagu nabadnahay inay Muqdisho hagaajiso. Suuriya iyo Ciraaq iyo Liibiya waxa ka socda waa waxay waxa weeyaan qaldaraasaha diineed. waxaana dabcadeenna oonu diyaar u nahay in masaajidkiina la furo. masaajidka 3 sano xidhan yahay wuu dumayaa, haddii la furi waayo la daryeeli waayona wuu dumayaa. waxaanu leenahay masaajidkii ha loo furo, dadka reer Arabsiyo cidda ka raaliyiin ha loo dhiibo, diyaarna waxaanu u nahayna soo dhaweynna cidaana ciddii nabadgelyaynaysa. horena xisbiga maxaafadka waan ugu codaynay, iminkana waan u codayn doonaa hadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdaba waraaqihii iyo rabitaankii dadka odayaashoodii iyo cuqaashoodiiba way u gudbiyeen wasaaradda daakhiliguna og tahay wasiirka amniga ugu horreeya waa loo sheegay see nimankii waxaan ku doodayaa ku aan duconayaana waxa weeyaan waa 4 niman keliya oo qaarkood meher la haystaan oo qaarkood shirkado wakiil uga yihiin. marka waxaan cod dheer u sheegaynaa dowladda Soomaaliland iyo xukuumaddaba iyadaa ka mas-uul ummadda wax kasta iyadoo uga mas-uul ah. haddii tixgeli weydo rabitaanka dhalinyarta iyo dadweynaha degmada Absaseen rabaan wixii halka ka dhaca lagu tukan lahaa ka dhalisay dowlad baynu dooranay. dowladda waxaynu dooranay in wixii danteenna ah iyo wixii ma garanaysa horumarkeenna ah ay ka shaqayso. umaynaan dooranay buuq iyo khalq inay geliso iyo had iyo jeeraale munaafaqad inay magaaladii iyo dadkii wada deganaa had iyo jeeraale ka dhex aloosto looma dooranay. waxa weeye maalinta codka la keenay halka sanduuqyada ee loo codaynay dowladda waxaa codka bulshada waa la aqbalaa si fiican, waa loo aqbalaa iyo waa la soo dhaweeyaa. marka cod laga doonayana waa la aqbalaa. maxay ahayd hadalladooda, maxaa loo aqbali waayaa danaha guud ee bulshadu ay ka faa'iidaysanayso? waa masaajid, waa meel maanta lagu cibaadaysan lahaa, bulshadii sibay wada doonaysaa. de maanta dhalinyartii baa halkan joogta, sharafkii baa joogay iyo intii iyo awlaadooda. hadday odayaashii tahayna sidaan warka ku hayno, odayaashu mar walba way shiraan. waa 3 sano miskiidkan waxa maxaa dhalay xidheena waa dowladda ee reer Arabsiyo may xidhinde. waxaanu leenahay marka 2 inaan haddii miskiidka loo dhisayna miskiidka Arabsiyo laga raro meeshii iyagu ay ku kartoomi karayaan ha loo geeyo. haddii bulshada reer Arabsiyo loo dhisayna, bulshadii reer Arabsiyo horena way u sugeysay, maantana way sugeysaa. waxaanu leenahay codsiga ay maxaa ku dhacday heer madaxweyne gaaray inay xukuumaddu ay aqbasho ayaanu rajaynaynaa, horena waanu rajaynaynaa. haddii codsigooga la aqbali waayana dee cid codsigooga aqbalaysaa jirta oo codkoogana ku kaaftoomaysa oo doonaysaa jirta dib. marka waxaan leenahay xusbiga kulmiye ee muxaafidka ah reer Arabsiyo qeyb weyn bay ka qaateen, imikana inay qeyb weyn ka qaataan bay ayuu taagan yahay. masaajid macnihiisa waa la yaqaanaa, iyo waxa loo dhiso waa in lagu cibaadaysto ilaahayna lagu caabo. waxa weeyaan haddii halkaas ay masaajid tahay uu masjid macnihiisa waa meeshii lagu sujuudayo ay tahay, yaa sujuuddii iyo rukuucdii iyo ducadii iyo wixii loo dhisay ha laga helo.
وحويان اللهم صل على سيد المرسلين هذا كان أنا مو بدني حدي أو النقوم وياي بيرت أنا ذي هذا كان بقعدة كل سنة وبيرت يا ويدي حدو مس يدد ويني راب سبعتي تيسك عفكي سوق الشارع ويلي سلفين تي وشالة يا سلفين تي بورنا يا سلفين تي قبلي أو هو جامين هي إنا راب سيادة أو حفيز كده هبشيل حيا يا كني يقول يمدولي ولا صاب يستقع وقاش أو شعري أو شعري داري يرتي ويجي هالك وقتي أو هو يعرف ولا صاب في تنادي بيتا يستقع صوت وصلي أحمد إسمان ستار تي في هرجيسا